baarlamaanka madaxweynayaashii hore ee koonfur galbeed iyo hirshabeelle gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka wufuudda ka soo qayb gashay furitaanka shirkan labada heer ee dowladeed koonfur galbeed iyo federaalka odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta aqoon-yahanada cid kasta oo inta fadhido brotokoolka iyo munsabka ay ku fadhido asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib runtii waa maalin farxad leh oo ay tahay intaan oo qof oo mas-uuliyiin ah oo reer koonfur galbeed ah ay isugu yimaadeen shirkan dib u heshiisiinta ah oo looga hadlayo maslaxada ummadda reer koonfur galbeed iyo horumarkeeda iyo heshiiskeeda iyo midnimadeeda iyo siday hore ugu socon lahayd. Aada iyo aada baan ugu faraxsanahay. Waana maalin taariikhi ah. Maanta runtii maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaana soo dhaweyneynaa wafuudda madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, iyo wafuudda kala duwan ee noo timid oo u timid arrintan inay ka mira dhaliyaan, iyo cid kasta oo munaasabaddan uga shaqaynaysa sida ugu fiican oo ugu habboon oo maanta koonfur galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aada baan ugu faraxsannahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isku qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmiga ah jira ha laga wada hadlo sidii hore loo sheegay. Aniga 30 sano oo burburka dowladda uu jiray, markay ugu badnayd waxaan tagay Nairobi. Dadka diyaasbaraha maahan dalkan jooga. Wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoog aan u ahaa, cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitir waaye. Dadkii sida hadda hore uu sheegay gudoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan baydhabo. Magaalada Muqdisho basaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirta Ilaahay baa irsaaqda bixiyo nabad. Waayo waxay haystaan, waxay cunaayaan, waxay ku naaloonayaan nabaddaasoo ah intaan yartoo lagu jiro lagu kooban yahay ah. Intaan haddii laga baxo nin maanta 5 kilomitir hooyadiis ay ku dhimatay tegi karo oo soo aasi karo ama aas ka qaybgeli karo ma jiro. Aabihiis ninkii uu tuulada lagu dhigay ku dhintay ma tegi karo. Waxa marka la isku haysto waxaa waaye 2 nin oo timo aan lahayn oo shanle isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shanleysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa leemoogii wuxuu ku shanleysta male. Marka aan timo helno si ninkii shanladaas helo uu wuxuu ku shanleysta uu helo. Timaha aan helayna waxaa waaye dalkii iyo dadkii iyo deegaankii koonfur galbeed mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada, geedkan hoostiisa gogasha taalla ku soo dhowaada. Waxaan si gooda ugu mahadcelinayaa runtii gudoomiyaha baarlamaanka oo arrintan si mas-uuliyad iyo odaytinimo ku jirta isugu xilqaamay, waqti dheer geliyey, meel badan u soo maray, u dhafray, shaqadiisa uga soo tegay. Ujeedkiisana ay tahay koonfur galbeed oo heshiis ah
هرين وصعته مدير قدومية آد آد أمها سنتاي سيدا سوكرة وحنو ما هذا علنا يا مدحونا الجمهورية الفدرالية وأسألنا نقول تاجري قعنا نقول سيء نقول قرب استعجل مدير مدحونا آد آد أمها سنتاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومية.